وزير كحيانك وزارة قاديدك يهورمرين تجددك سهل محمد شامع يحاكي محمد شبوتاوي وهلين يندوغة دقمد الله سعانود عبد عسيس حسين محمد تارولي يبرد صابك قول قصول عبد غني محمود شيري ايا ماندسي وده تشلو ده فريد ده يعترك دسمها قرون قد ديارة ده مقال الله سعانود ودسميس وده حاكي محمد عبد الرحمن عرالي شبوتاوي ووسوق بحين يقرش دسمها قرون قد ديارة ده مسؤولين تني مانتا كورمير كوتوي قرون قد ديارة ده مقال الله سعانود ايا وقوم هذ علي حاكي محمد عبد الرحمن عرالي دسمها garoonkani oo isagu isku xilqaamayeen oo dhiso garoonkani waxaana sheegay inay kala wareegi doonaan garoonka diyaaradaha marka uu dhameystiro dhismaha garoonka halkan waxaan isugu nimi airport kan ka shaqeynayna waa airport ka labaad ee Soomaaliland ee shaqeeya 1 km iyo bar buu ahaa imikana 2 km baan ka dhignay waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda gaadiidka garoonkan cashuur baa nagala qaadaa ganacsada ahaan waa markii labaad aan sameeyo dowladda cashuurta naga qaadaa waxaan xaq u leenahay dowladda cashuurta naga qaadaa inay noo samayso ma garanayna waxay ku dhacday in loo sameyn waayo waxaan leeyahay wasiirka baaliyadda iyo wasiirka duulista iyo hawada sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa iyo madaxweynaha waxay ayaa kala reebnay sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa ma gobolka sool baydi rabin oo doonayn anu ganacsada cashuur laga qaadaana waa markii labaad ee airportka aan sameeyo cashuurna waan bixiyaa saakadaasay ku degto cashuur baan bixiyay waxaa ii yimi wasiirkii wasiir ku-xigeenkii barasaabkii gobolka maayarkii gobolka ma garanayo waxay igu yimaadeen waxay igu yimaadeen iyagaa sheegi doona meeshan dee maamul baa ka taliya maamulkuna cashuur buu iga qaadaa waa markii labaad ee airportkan sameeyo ma raba waxba laylama bixin waxaan leeyahay ma dowladdii baa ila joogtee ee waad aragtaane laascaanood ma Soomaaliland baan rabin ma dan baanay ka lahayn hadday sidaa tahay dee cashuurta laga daya waxaygaana samaysanaye haddii kalena wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay wasiir ma markii labaadaan sameeyo gaadhi dhexdii baad ugu cashuurtaa gaadhi dhexdii xataa qol maaliyaddu leedahay kama taagna waxaan leeyahay wasiir garoonkii wuu socdaa wasiirka duulista iyo wasiirka maaliyaddaba waan leeyahay caawi wuxuu ka mid yahay labada garoon ee Soomaaliland ka shaqeeya maalin walbana diyaaradu ay ka soo degaan kana duulaan waa laascaanood iyo hargeysa haddaan lahay maamulka degmada iyo golaha deegaanka wax farxad noo ah in garoonka laascaanood uu noqdo mid furan lagana duulo lagana ka soo dego waa hawl farxad leh noo tahay maanta waxaanu taagan nahay garoonka laascaanood runtii garoonkan waa garoon halboolo ah oo ka muda garoomada Soomaaliland kuwa ugu halboolaysan ka mid ah waa garoon shaqeeya sidaa xajuug sheegay iyo maayirkuba saaka waxaanu taagannahay runtii wasiir indhahaaga waxaad ku aragtaa xalay soomaali tiraahdaa war dhafuur buu ku yaallaa indhahaaga waxaad ku aragtaa garoonkii in maanta uu dayactir u baahan yahay ballaadhan runtii garoon xaajiga waxaa garoon leeyahay xaajigu magaaladuna waxay tiraahdaa xaajiga garoonka haysta isaguna dee hadduu hayo waxbuu tarayaa nin wax yeelaya maaha xaaji markaa garoonkaa noo dhammaystirto waxaagana waa naga helaysaa garoonkaygana waa kala wareegeyna waa farxaan maxamed caydiid laascaanood